guud ahaan lacagtu maanta aynu bixinaynaa waxa weeye 6,766,418 weye. Fayskii labaad ee aanu ku xoolaynayno dadkii dhibaatadu ka soo gaadheen ama xoolahoodii hantidoodii ay ku gubatay suuqa waaheen dafcadii labaad. Wejigii labaad ee lagu xoolaynayo dadkii hantidooda ku waayay mashaqadii suuqa waaheen ayaa laga daafuray maanta magaalada Hargeysa. Dadka hantidoodii ku waayay dabkii suuqa waaheen ee maanta lacagaha loo qaybiyo tiradoodu dhammayd 1,016 qof ayaa loo qaybiyey qadar lacageed oo gaaraya 6,076,418 dollar. Madasha dadkaasi lacagaha lagu qaybinayay waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici, guddida gurmadka ee suuqa waaheen iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Soomaaliland Jamaal Caydid Ibraahim iyo sidoo kaleeto wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta ee Soomaaliland Cabdirasaaq Albaani, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddida gurmadka ee suuqa waaheen. Waxaana ay ka warbixiyeen sida lacagtani loogu qaybinayo ganacsatadii hantidooda ku weyday dabkii suuqa waaheen. Waxaanu maanta halkan isugu nimid inaynu shaacino qaybtii labaad ee cawad celinta ama xoolo goynta loo geysanayo dadkeennii ku tabaaloobay waxyeeladu ka soo gaadhay suuqii waaheen. Hore waxaynu u bixinay 988 qof oo ka kooban dadkii ugu liitay, dadkii dhibtu gaadhay oo deeqdooda aynu siinay ee ka bilaabmaysay $500 ilaa $5,000. Dadka 988 qof waxaa ka haray 673 qof oo iyagana insha allahu aanu sabtida u diyaar garoobayno inaanu tii saddexaad uga dhigno aan bixino. Tan aynu maanta u fadhino oo ah runtii tii ugu ballaadnayd ee cawad celin ah oo aynu bixinayno guud ahaan lacagtu maanta aynu bixinaynaa waxa weeye 6,766,418 dollar weye. 6,766,418 dollar weye lacagtaa waxaa la siinayaa dadka ugu hooseeyo $5,001 uguna badan yahay $488,000 dadka ay wax ku yaloodeen. Ninkii ugu sarreeyey dadkii lacagtu wax dhibaatadu ku gaadhay meesha khasaaraha ka soo gaadhay waxaa ugu badan $438,000. $5,001 way ugu hooseysaa intaanu maanta doonayno inaanu cawad celin iyo shaqo abuurid aanu ugu samayno in lacagtaas insha allah waxa ay ka tari karto ay ugu tarto. Lacagtaasi waxay ka timi laba meelood. 3,388,209 dollar waxa ay ka yimaadeen guddida culimada iyo ganacsatada oo qaybtii iyagu ay soo ururinayeen ka mid ah. 3,388,209 waa qaybtii guddida heer qaran ay gacanta ku haysay kana yimid dowladda Soomaaliland qaybaheeda kala duwan, dowladaha jaarka ah iyo lacagtii World Bank-a muddada badan inay kaga xadinayd wixii ka yimid. Lacagtaas meel baa la isugu geeyey. Sidii ay maalintii hore u baxday ayay dadkaas oo tiradoodu ay dhan tahay 1,016 qof insha allahu tacaala 20 ka mid ah oo halkan fadhiya mooyaane ay saadkii iyo dahabkoodii sidii loogu ridi jiray ay ugu dhici doontaa insha allahu. Oo xataa maalinta Jimcaha aanu isku dayayno bankina noo diyaar yahay, bankii dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, in dadka lacagta loogu adeego waa Jimcahaba gaadho. Fayskii labaad ee aanu ku xoolaynayno dadkii dhibaatadu ka soo gaadheen ama xoolahoodii hantidoodii ay ku gubatay suuqa waaheen dafcadii labaad, taasoo tiradoodu dhan tahay 1,017 qof 1,016 qof
oo sidii halka laga sheegay lacagta loo qaybin doonaa ama loo sii deyn doonaana ay tahay 6,766,418 dollar. lacagtaas oo runtii aan ahayn dadka 16 qof ah lacagtii ka gubatay ma aha, umana dhowaa. Ee waxa weeyaan waa fayskii koowaad baanu lacag ahaan u sii daynaynaa. Waa jiraan dadkii aadka u sii jilicsanaa, lacagtoodu 5,000 ay ka yarayd in aanu lacagtoodii xooggeedii aanu siinay, qaybina ay loo harsan tahay. Iyagana waxaanu sii dayn doonaa qoladaas maalinta sabtida ayaanu intii harsanayd aanu soo dayn doonaa lacagtooda. Laakiin maanta lacagta aanu halkan ka bixinayno waa dadkii hantidoodu ay ka badnayd 5,100 ay ka badnayd, ayaanu doonaynaa inaanu insha allahu tacaala wax yar oo ka mid ah lacagtoodii aanu ka siinay. Taa macnaheedu ma aha inaan lacagtoodii wada siinay iyo inaan u dhowaanay toona, laakiin waxa weeyaan hadba waxa soo uruura, wixii inoo soo uruura ee inoo yimaada ayaanu qayb sii daynaynaa. Marka waa dufcaddii koowaad, qaybteedii koowaad. Dufcaddii labaad baan u jeedaa, qaybteedii koowaad ayaa la odhan karaa. Sidaa waa in loo fahmaayo, qofkii lacag u soo dhacda ayuu u qaadanin in lacagtiisii la wada siiyey iyo in kala badh la siiyey toona, yuu u qaadanin ee lacagtiisii baa wax ka mid ah laga siiyey. Dhankeeda, iyadana waxaa halkaasi ka hadashay mid ka mid ah ganacsatadii hantidooda ku waayey masiibadii suuqa wahaan ee maanta lacagta la guddoonsiiyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahay maxaad u sugan tahay masiibada ilaahay inoo keenayna waan ku mahadnaqaynaa, waayo ilaahay hadda uu keeno masiibo oo lagu mahadnaqi waayo tuka daran ayuu keenaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanay dhammaan dadkii masiibadu haleeshay oo siday u dhan yihiin wada faraxsan oo wada alxamdulilah leh, oo dhammaan qof iimaankiisa nusqaami aana suuqa iyaga waaheen ku arag dad iimaanku inay usii wada siyaaday way masaajidada ku cameeyeen mooyaane. Waxaaban odhan kara waa aayad, dabkana aayad buu ahaa bisha rabadaan leeyahay ilaahay cibaadaysta dadka uu ku leeyahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, marka waxaan mahadnaqayaa madaxdaya dowladda dhammaanteed, dhammaan waanu mahadcelinayaa. Jasaaka allahu khayra jasaa baan leeyahay guddideeda waaheen dhammaanteed, waanu mahadcelinayaa sida ay u dhan yihiin. ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Seyrici, waxaana uu sheegay waxaan isku dhibinay in dadkii dhibaatooyin kasoo gaadhay aafadaha dabka inagu dhacday 1-dii bishani in wejigii labaad tacwiid loo sameeyo kooban. Runtii aada u qiyam badan, iyadoo dadaal aada iyo aada iyo aada u ballaaran la sameeyey. Waxaan halkan ummadda reer Soomaalida ku bushaareynayaa, ama gaar ahaan dadka dhibaatada ku dhacday, rajo weyn baan qabnaa. Runtii maanta labadan weji, wejigii hore la siiyey 990 qof la siiyey, iyo kan maanta 1,016 qof la siinayo, intaasi waa intii hantidii Soomaaliland gudaheeda iyo waxaan badnayno dalka jaar ka yimiday. Laakiinse hay-adihii caalamigii waa inoo maqan yihiin, waa sugaynaa, oo maanta iyagu waxay arkayaan Soomaalida horumaa waxa ugu maamaaday toos in loo galgasho talowirkiya inuu maamaadeena buuxino, in anagu horta wax istarno, anagu aynu hawsh ku horeyno, aynu dadaalno istiyaatiga maalmood ee hawshu jirtay. Tii waxay keentay in tallaabadii koowaad aynu qaadnay oo dadkii qaybtii hore ma laga yaabayn waxoogii 100% loo siiyey, qaybtan maanta la siinayo ee 1,016 qof ah waxaa laga siinayaa wax aad u kooban wixii ka gutay. Halkaan lagu dayn maayo insha allah, siday wax loogu yimaadaan bay ku xidhnaan doontaa in bar labaad gacan loo celin doono insha allah, oo dib loo caawin doono. Talabaad waxa weeyaan suuqiina wuu dhisubayaa, isaga rajo fiican baan ka qabnaayo insha allah, suuq aad u qurux badan oo intii awal kaa dowladda
intuu qaadi jiray saddex laab kaga qaada insha allah yaala hawsha salgali doonaa insha allah dhaqaalihiisana insha allah war helnaayo qolada marata inagu maanta intii culays ku badnay qaadnay dadka maanta sidii loo cawidi lahaa saaxiibadeenna caalamka no waxaan ka rajaynaynaa inay suuqa qaybta u weyn ay qaadan doonaan insha allah ibraahim jokar cba tv hargeysa